walaa waxaan wanaagsan hadda u dalid ilkiin ba meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba mu qiimo qalkay idin soo gaaray ku soo dhawaada war waxaanu idin haynay halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee Somali Cable waxaan ahay maxamed ismaan dahiye qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada qaranka oo war ka soo saartay safarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta meel mariyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir Macalin Ciidid oo ka mid ahaa bahda fanka Soomaaliyeed oo aas qaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa. qodobadaasi wixii ku soo kordho intuu socdo warkayga ayaad ku daawo doontaan.